Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliland ayaa war saxaafadeed waxa ay ka soo saareen shirarka kala duwan iyo sidoo kale labada garab ee xisbiga u ciid iyaga oo sidoo kale labada garab ee xisbiga u ciidna ay ka hadleen war saxaafadeedka guddigaasi ka soo baxay. Ciidruus Beershi ayaa warbixinta warkan waxa ay nooga soo diray wariyaheena magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland Cabdirasaaq Ciyaale oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa warbaahinta u akhriyay war saxaafadeed ay guddidaasi ka soo saartay shirkii maxkamadda sare ee Soomaaliland ku dhawaaqday inay qabsadaan labada garab ee dacwadu ka dhaxayso xisbiga u cid ka wada tirsan. War saxaafadeedkani ayaa waxay guddideen amar ku bixiyeen inay joojiyaan shirarkaasi ay labada garab ay ku kala dhawaaqeen balse ay qaybsadaan oo keliya shirkii ay maxkamaddu ugu baaqday. Diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xisbiga u cid inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda. Waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60 cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka hana lagu eekaado waxa uu sharcigiidii baneeyey. Shirka ee maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro. Geesta kale garabyada isku haya xisbiga wicid oo dhankooda warbaahintu wax ka weydiisay go-aankii ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen war saxaafadeedkaasi. Sharci baa dalku ku socdaa, haduu sharci ku socon waayo dalka dawladda kale xoog raa waa maka waa gamcaan iskula tegaya qameelu ka soo gala ma jirto inay ciyaalaha guddiisu qaraarka xisbiga ee maxkamadda mana soo fargelin karo maxkamadda go'aankeeda. Haddaanu meel ka qaladno waan u yeedhinaa observeriska haddii la yidhaaho way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qoriya weeye waxaan ku socon xeer dusha naga keeni karaan ma jirto, cid naga joojin kartaan ma jirto. Uu soconayaa shirki sharci maa uu ku soconayaa aan caadiga ahayn ee u cid waxaa sifeeyey xukunka maxkamadda. Shirka la nooga baahan yahay inaanu qabanaana waa shirka maxkamadda sare ee Soomaaliland xukunkeeda ku jira, horena ay u gaadhay guddida diiwaangelintu kuna jira heshiiskii ay labada dhinac wada galeen. Waciidruus Cabdilla Ismaaciil Beershiya, telefishanka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.